mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ahee waddani ee dalka uk ayaa kulan la yeeshay xildhibaan ka tirsan dalka ingiriiska oo lagu magacaabo sir stephen mittis waxaana mas-uuliyiintani xildhibaankaasi kala hadleen arrimo kala duwan oo la xidhiidha somaalilan iyo qadiyaddeeda oo ay ka mid yihiin uguna muhiimsanaayeen xadhigga wariyaasha cabdimalik sheekh muuse coldoon maxamed cabdisheekh ilig iyo cabwaan cabdiraxmaan abees sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga waddani ka tirsan waxay xildhibaanka la wadaageen warqad iyo farriin ay uga sideen xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani cismaan saxardiid caddaani waxaanay sidoo kale wararku sheegayaan inuu xildhibaanku ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyin lagu ilaalinayo xuquuqda aadamaha iyo xorriyatul qowlka gaar ahaanna xadhigga saxafiyiinta iyo abwaanka woo uu xildhibaanku sheegay inuu haysto deganaanshaha dalkaasi ingiriiska kadib kulankaasi waxa uu xildhibaanku warqad u qoray wasiirka arrimaha debedda ee dalka ingiriiska david kameron waxaanu u soo jeediyey inuu arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabto si gaar ahna xadhigga soo badanaya ee saxafiyiinta hal abuurka iyo dadka cayaantaa waxau sid mudan inuu kulankani isaguna qayb ka ahaa ismaaciil aadan dheere oo ah la taliyaha xildhibaankan ay mas-uuliyiinta xisbiga waddani ka tirsan la kulmeen una qaabilsan dhinaca arrimaha afrika